دمان دتك كسو قيب غلاي حفله دان الشرف تله قف والبا مغ عيسى يا منصبك ولي هي ايان كو سلاميا انيغو سو كوباي وقتي هدي لا هيرهدو وحان ربا ان انو مهد عليو قدوميها قبلك دوق مغالدا يا مامول كيسا يو غود غارهان دتك reer heliwa oo gudoomiyahood ugu horeeyo isoo qaban qaabiyay isoo imaatin kan ama shirkan la isku wareystay ee qiimaha badan oo aadka aan ugu faraxsanahay waxa kale oo mahadcelinaya dhamaan masuuliyiinta kale wasiirada iyo xildhibaanadu kamid ka yihiin xildhibaanka walaalkeena ee banaanka inooga yimid ee ka soo qayb galay munaasabadan qiimaha badan ayagana waan way mahadsan yihiin انتا صودان وحنكورك كغسي ديريا مهد علينا نجيدين ايو جي سياشة صوماليات هيا دها امنiga اهبين ايا مالين اسو جيدا كونا قوليستي ان اي حمر سيدان نقطو مدو كوبان مدو هادا عمفيل ايو ان اي اندور بلود لغا چوغو ايا waxaan la adkaysan waayay riboodyo ay booliisku ii keenay jireen subax kasta marka subax kasta waxa la keenaa riboot xalay maxaa dhacay ama 24 saac ee ugu dambeeyay maxaa ka dhacay magaalada marka la akhriyay oo akhriyo waxa ay soo baxday 3 maalmo oo isku xigta ayaa waxaan tiriyay dad aan ka yareyn dhowr iyo 20 qof oo dhimatay oo la leeyahay haddana way baxsadeen wuu dhintay wuu baxsaday waa dhintay waa baxsaday meydka waxaa la keenay CID-da waa baxsaday kigaro waa baxsaday runtii habeenkii ugu dambeeyay waa seexan waayay aad bay dhibtay arrintaas habeenkaas ma seexan subaxii barqadii markay tahay gudoomiyaha soo wacay waxaan ku yiri waxaan rabaa in aan shir isugu yeerto dhammaan gudoomiyaasha degmooyinka wasiiradana waa wacay taliyayaasha oo markaas aan filayay inuu taliyo sulub cusba oo markaa uu la magacaabayna waxaan idaa loo yeero aqalka dawladda hoos aan tagnay waxaan goosanay inaan sidan lagu sii jiri karin suurtagal inayna ahayn dadkeenu inay sidan u sii baaba'aan inaan mas'uuliyiin ahaano oo xafiisyo fadhino dadkeennuna ay sidan u baaba'aan oo haddana cidda dishay la yiraahdo way baxsatay lama garanayo waxay nala noqotay ama inay mas'uuliyad darro tahay waxaa nala kharaaraaday xafiisadan fadhino waxaanu aragnay deetan ilaahay inuu sanagu cafinayna hadaan sidan ku sii jirno waxaa markay isla qaadanay in talaabo la qaado magaaladan amnigeeda lagu sugaayo waxaan ka bilownay inay lagama maarmaan tahay in la wada shaqeeyo wax kastaayba guushu waxay ka bilaabataa midnimada ma jirto guul ay gaaraan dad fragmented ah oo qaybsan oo aan heshiis ahayn oo aan wada shaqeynayn قول ما جاران رجعك قبل فرها قوش ومدنمو ووضع شقين هدي وحنا رجناي قبل كي وشقينا قدومياشي دقموين كا وحيقين ورفادين بوليس كا نمبو شقينا اسنا وحيقين وميرين هاي ادنا مصوغدو داشي نفتي باكا بحضي militarygu waa ordaya wuxuu ka qaban karo haddana dadkii waa babaaya say ku dhici kartaa waxaan aragnay marka koobaad horta inay tahay in hay'adaha amniga iyo gobolka banaadir in ay wada shaqeyn yeeshaan taasa marka la bilaabay waxay gaartay inaan marka kulamo la sameeyo ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda uu gudoomiyo ilaa aan sunimaadno kulanka amniga caasimada in la xoojiyo in laga qayb qaato
وحان وحال تجي قرشة مجالة الأمن جدا لجوس جيوه ومجالة الزون سلوه قيمنا يوه وقرشها كوبات يقرشها اللبات يقرشها سدحات ليلا أو استبص عضاء يا لدجي وحان حساب الناي إذا ما ضعنو باه النهاي انتين قريان وحان كو قصبنا الناي إن هيئد لجوجي هاي أمن جه أو أنت كلنا على الشقيان oo ay uga dambeeyaan waxay noqotay ciidanka booliska Soomaaliyeed inuu hago oo mas'uuliyadda guud asaga u qabto hay'adna basuugudna ay la shaqeyso kadibna waxaan aragnay inaysan intaas nagu fileen ciidanku nagu yiriyay maadaama ciidamadeen ay meelo badan ka hawlgalayaan waxaan goosanay inaan ciidan helno u tababarno in ciidan military ah oo loogu talagalay inay dibadda banaanka aadaan oo ay cadawga la dagaalamaan ayaan qayb dhan waxaan ka dhignay booliska militare booliska militare oo ah kuwii magaalada amnigeeda soo celin lahaa ee la xoojin lahaa hay'adaha kale ayaga oo madax la hoos geeyay booliska wada shaqeynta marka sidaas ah ee isla wada shaqeeyeen hay'adaha amniga iyo gobolkii banaadir oo runtii gudoomiyaha iyo tiimkiisu aad u mahadsan yihiin ayaa waxay keentay markay in magaaladii laga sifeeyo khawaarijti waxay keentay in magaaladii nabadeedii la soo celiyo waxay keentay markii hadda aad aragto reportka in dadka dhimashahoodii aad u yaraatay in deeq kuwii qaraaxyadii boqol boqolka loo dhimanay labada boqol waa horeyn ugu dambeysay ilaahay mahadis kuwii kale dadka sida kale loo leenayeen inay aad iyo aad u soo dhibaan waxaan sameynay oo aan golaha wasiiradu ay soo saareen qaraarro la mariyay iyo shuruuc oo lagu xakameeyay hubka oo ogtihiin in hubka la xakameeyay waxaa la nidaamiyay oo sharci la soo saaray xeer la soo saaray iyo qaraar golaha wasiiradu lagu soo saaray bajaajta in la nidaamiyo oo aad ogeydeen in maalin walba wiilal la leenayay oo dhibaato ay ka tagnayd taasi waxay keentay marka in dilkii yaraado waxay keentay in khawaarijtii ka dhex faa'iideysanaysay iyo shayaatiintii in ayagana ay istaagaan marka magaaladu guushu waxay ku timid marka wada shaqeynta hay'adaha amniga oo ayagu wada shaqeeya oo kala dambeeya oo aragteen isguusyada inay wada joogaan booliska iyo nabadsugud waad aragteen waxaad aragteen ciidamada police militare oo eeriyada ay joogaan waad aragteen waxaa laga takhalusay ciyaal weero waxaa laga takhalusay khamrigi iyo nijaasti iyo wixii oo maandoorihi baa laga takhalusay waxaa laga takhalusay khawaarijti baa laga takhalusay taasa waxay keentay marka inay dadkeena nolosha usoo noqoto oo aad ogtihiin in bishii ramadaan si nabada lagu soomay oo wanaagsan oo ay dadkeenuna ka mahad celiyeen dadka reer muqdisho ayaga oo bilaabay inay la shaqeeyaan dowladii iyo hay'adihii amniga iyo gobolkii banaadir kadib markay arkeen inay dawladda ka dhabtahay ka go'an tahay in amniga magaaladan iyo ka dalka oo dhanba la sugo maxaa dhiman marka waxaa dhiman weli maadaama dadkeena la dulaystay maadaama la baaba'shay maadaama la cabsi geliyey weli maskaxdeenna iyo qalbigeenna waxaa ka bixila cabsidii khawaarijta ka bixila marka bal horta intaynaan guryaha ka bixinin maskaxdeenna iyo wadnaheenna iyo qalbigeenna ayaga aan ka bixinno marka koowaad oo cabsida aan iska saarno markaas labaadna waxa weeye guryaheenna hadduuba wax ku haray ay hoob inaan waxba ku harin oo gabdhahan iska ogeyn inay ka nadiifiyaan haddayna ballanka ka bixin marka haddii ballankaas uu sidiisa u fulay ama santa gabdhahan isku ogeyneen intaa ku filan yihiin wayna ku filan yihiin waa la hubaa wayna ku filaadeen oo way ka saareen taasaa ciidamada u sahashay hadda cabsidu inay dhammaato say sheegtay gudoomiye jawaahir lasoo wada guuro gudoomiye jawaahir ee annaga hadda waxaan wadnaa xarunta xisbiga inaan rehabilitation ku sameyno inaan meelaha eeriyada a dadkii sii hadhay weli inaan dhahno ka guura oo meel kale dega iyo inaan faniger samayno oo gogolo oo xafiisyada la hagaajiyo laakiin wax cabsiya oo loo maqan yahay ma jirto halkanaan joognaa
مركع عاوة هدوها ذين قالنا هدان ربو هدوها ورسي حنكرا وحكو بينا وهي سنة مرة مركع رنتي قوشا سان كوفا دينا مانتا تاسا كنتين اينا مانتا بنان كنان داد كو حايد هنين هاد قرية ايدين كو حفل ديني قف داد بن قري قف كو حفل ديسي قف اتكاضي وعدو تشبيه ماه عدو مركع اللي تشبيه وحلوية قانا بنان كالو حفل ديسي مركع هير هو هير هو مانتا وا ولاندير بنان تجي سيس ولاندير بنان كتجا مركا هير هو انت كات كادن باي بنان كتجي مركا بنان كان كفانا هنا وكفر احسن هاي انا يعيدوا اي عرب انا قد عبو ان دهنا قد عبو اد بارو كفر احسن هاي مركا قول بان كتاغن هاي الهي بارو ما هذين هنا وحان رجين هنا إن جوشاس يوضع شقين تاس يجي سنمدو أي سي سعطو نمان كاس نوويت دمادين والاقات تغي نمان كاس وحي نوغدين تاريخ حيلي باي تيري تيري سو أحمد فقه هاد دوغشة كي وزيرك وابان توك حلقن كا قبرني وابان توحاك كسو قبرني تاريخ داس يقلين في مزبلة التاريخ بالإلا ولي ميلاها تاريخ دوضو أيقا وحال أوري دا ميلاها كشقوبكا يكون عيسا ميلاس مركا وحن بالغو حسا مركا تاس هل كاسي نيما كاسي نيما كاسي نيما وحن ربائنا مركا لي مركا لأوم هاد عليو إذا ماذا أنا شرفت لي ميل كستوي جوغان كوا صفاف كهوري كتيرا كتا قال ما يا قل هريري إيو سيلا الشيغي محان كودها إن جي دهوري إيو كوا كتا قال ما يا والمارو إيو محان كودها حقر إيو كوا كتا قال ما يا واجد إيو إيريا داس iyey meel kasto ay ka dagaalamayaan runtii waxaan leenahay way mahadsan yihiin geesiyaal waaye ayagaana tan xoreeyay ayagoon cidna kaashan ilaahay kasoo Soomaali ah inaga waxaan leenahay ku duulaya oo gacanta ku haysta dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii ayay nimankaas ay iska xoreeyeen oo ay dalkana ka badbaadiyeen aad iyo aad u mahadsan yihiin ayagaana keenay inaan maanta meeshan inagana ku xafladeysano ilaahay ka gadaal haddii aan ku soo gabagabeeyo ama aan soo laabto fariintaydu marka waxay tahay meeshaas ku saabsan midnimo iyo wada shaqayn iyo isu dhaganuglaasho iyo inaan dhammaanteen u istaagno cabsida inaan iska saarno oo nimankaas aan ogaanay inay tageen ma joogan way nimankaas way baabeen waxaa la rabaa kaliya inaan cabsida iska saarno kadibna waxaan rabnaa hadiiba uu jiro wax shaki laga qabo gacantiina inaad ku qabataan hay'adaha amniga u soo dhiibtaan waxaan ugu baaqayaa haduuba jiro wax meelaha ku dhundhuumanaya taariikhdaas way dhamaatay inay dadkooda ku soo noqdaan inay dalkooda u soo noqdaan in ay isu soo dhiibaan hay'adaha amniga intaas ay iyagana dhihlaa arrinta ku saabsan degmada iyo codsiga odayaasha dabcan sida guud شيخ يوسف خير الله سيو وحام فرني قدونك دوق مقالة ده إن لقيت شوابه إن لقيت شوابه سيد دقمدي لودس وقصب وعلى دي سياه دقمده وعلى دي سياه إننا قاعد السنة إننا قامها هنا كرسي لكن واحد وقتان ورد دل كان وحالة قد سيسكا وحوق بسو سوساس ماهين دل كان إسكا وحوق بسان قد سنة قامها هنا قد سنة هدنا قامها هنا قد مني haddana gacmaheena inaan ku dhisnaan la rabo innaga dhisanayna ilaa aan dalkeena dhisanana cid inoo dhisimayso hadda kumanaan ciidana jiray cid walba jirtay waad ogtihiin amniga waa sugan weyna xamar laakiin markaan innaga sugnay waa sugnay gacmo biyahaaga maxaa la dhigay biyo waxa la dhahaa sacabadaada ayaa looga dhargaa annaga isu hayna dalkan ismihiisa horey baan u dhisnay inaga dubinay haddana inaga dhisay waana inaga dhisnaa taas waa qodob qodobka labaad markaan tirada xaafadan dadka degan oo ogaahay inay tiradoodu xoog badan tahay xaafad weyn ay tahay markaan fiiriyay iyo codsiga odayaasha iyo gabdhaha ay soo jeediyeen iyo gudoomiyaha markaan eegay waxaan soo xusuustay aayada quraan oo ku jira سورة الكهف مالها ugu dambaysay oo nabi ilaahi khadar qolo uu yimid oo yaajuj wa maajuj baan dhibaysay dheen waxaan ka rabnaa inaad balxal gidaar nooga dhis
قالوا يا جوج وما جوج ليلا أيا دبنا جوها يا مركو حرمة.